السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعبد الساق محمد يوسف إمام كنساتك أشادبي برق لندن حافظة طه هاملتس. هل كون حكا سوق بيرا نافرين كاتميد أما كسو بحضي هيا دعا فماتك ودا كان إنجريسكا تاسو كسو عطب الشدة وحنا سوق بنتي إذا سكا كاشادي أرهد الصومالي دا أشادبي صومالي سينير كلاب يا أركويت برنامجك بارتانك يدبقالك تست أند تريس وبرنامج هوبية عافمات كدتك سيدو كلنا نقوله اللي كرسي سهلا وبلاش هذا بقى هذا سكوا ركتيد على مضها عبق كوفيد 19 أي كم ديهين حمد سيدة قفع شوكتة أما عصب أرتا يردن كا أو كات تجامس بدل كوي مادو مركز أنت سكوا ركتيد وحدو باهن تاي إن أد سكوا دو مسند مركز هراء وان ان اد بلن سميستيد ادغو وعيا هل هل سغال اما سيتو سا او غليا خطكا nhs.uk/coronavirus ام waxaa lagu soo gudbin kara marka baaritaanka ama balanta dalbatay in guriga lagu soo gudbiyo qalabkaas in aad adigu lugaysido tagtid iyo in aad gaar qaadatid marka marka xarunta tagtid ama aad aadid xarunta meelaha lagu talagalay in la isku baaro fadlan ha qaadan gaadiidka dadweynaha sidoo kale hubi in aad afkaaga xidid waana in aad ilaalisid kala fogaanshaha bulshada hadii lagu soo diro marka qalabkaas ama aad meesha tagtid ama gaar qaadatid ama aad lugaysidba adiga ayaa isbaaraya adiga oo raacaya habka loogu talagalay in shaybaarkaas la siga qaado waxaad ogaataa hadii aad raacdid habkan hadaad raacdid oo isbaadid marka calaamadaas ku aragtid waxaad badbaadin kartaa naftaada ta qoyskaaga ta bulshada waxaad door weyn ka qaadan kartaa hoos u dhigista fiditaanka xanuunkaas hadii aad isbaadi weydid halis waxaad gelin kartaa naftaada ta faamiligaaga ama qoyskaaga iyo ta bulshada sidoo kale waxaad ka qayb qaadan kartaa fiditaanka xanuunka COVID-19. Haddii laga helo xanuunkaas, waa in aad iskudoomiso muddo 10 maalmood oo laga soo bilaabo markaas ku aragtay calaamadahaas. Sidoo kale qof kasta oo qoyskaaga ah waa in uu iskudoomiyo muddo 14 maalmood ah. Haddaba, haddii laga helo caabuqa COVID-19, waxa kula soo xiriiri doona NHS ta qaybta u qaabilsan test and trace waxna ku waydiin doonaan cidii aad la kulantay markii maalmihii ugu dambeeyay sidoo kale waxa kugu sheegi doonaan ama ku siin doonaan macluumaad sidaad isu ilaalin lahayd aadna qayb uga qaadan lahayd hoos u dhigista fiditaanka caabuqa COVID-19 macluumaadkaas ay kaa qaadaan waa kuwa aan cidna lala wadaagi doonin hadiiba ay markaa kula soo xiriiraan oo isla markaana xidhiidh la lahayd kiis la xaqiijiyey marnaba xaq uma lihid inay kuu sheegaan cidda aad la kulantay cidda ay tahay laakiin waxaa ku weydiin doonaan ama kaa codsan doonaan inaad go'doomisid 14 maalmood waana in aad maanka ku haysid inay kugu soo kordhi karaan calaamadaha COVID-19 muddadaas xasuusnow oo ku kalsoonow macluumaadka rasmiga ee ka soo baxa dowladda wasaaradda caafimaadka ee England dowladda hoose ee xaafadda Tower Hamlets haddii aad raacid talooyinkan iyo talaabooyinkan waxaad qayb ka qaadan kartaa ama gacan ka geysan kartaa ilaalinta xaafadda Tower Hamlets waad mahadsantihiin.